magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa lagu qabtay shir u dhaxeeyay beelaha habiye, waxaana shirka inta uu socday la isku weedaarsaday fikrado kala duwan, waxaana ugu dambeyn shirka laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr khudbad. waxaana khudbada laga soo saaray shirkaasi ka mid ahaa in la dhiso gobolka maamul goboleedyada Banaadir State, sida uu sharaxayo mid ka mid ah ka qaybgalayaasha shirka. Hoow, hawiye waxay ugu baaqayaan beelaha Soomaaliyeed inay isugu yimaadaan gogol dib u heshiisiineed oo ay uga tashanayaan masiirka dalka iyadoo gogosha ay dhigayso beesha Hawiye. Labo, shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa haddii mudaxilhaynta ka hor la gaari waayo xal siyaasadeed, in la dhiso golo qaran oo muddada xilgaarsiinta dalka sii shaqeeya. Saddex, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay joojiso qalalaasaha iyo iskudirka ay ka wado gobolka Hiiraan, gunaanad iyo mahadnaq. Kow, shirweynuhu wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay qabsoomidda shirka, ciidamada sugayay ammaanka goobta shirka, iyo ka soo qaybgalayaasha. Wuxuu kaloo shirku u mahadcelinayaa beesha caalamka oo mar walba la garab taagan taakulayn iyo taageero joogto ah shacabka Soomaaliyeed, waxayna ku bogaadinaysaa sii joogtaynta iyo gacansiinta ummadda Soomaaliyeed. Wabillaahi tawfiiq. Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare, Raadiyo TV City, magaalada Jowhar.